mancity waa we'll caadadeed calmashada horyaalku hoggaanka inay maalinimada sabtida ay la wareegto ballanteeda -e ayey ahayd lix cayaaroodna waa ay hadsan yihiin iminkase daasad caanaboode waxay ugu fadhidaa arsenaal iyo -e liferbool inay tirintiradu kusii socoto maalin -e -ka maalmaha kale ka tilmaaneyd kooxda maansityna guul muhiima ay gaadhay sidoo kale halan uu isaguna soo celiyey saaxiibtinimadii hallowday oo u shabaqa la lahaa maansiti ayaana la wareegtay hogaanka horyaalka waddanka ingiriiska brimier leagu wakhtii uu dhammaanay oo ay lix ciyaarood ka, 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 ka arsan yihiin waxaanay laba dhibcood dhaaftay arsenaliyo liferbool oo labadaba maalinimadana xaddaa ciyaaraya maansiti ayaa gacanta ku dhigtay hogaanka brimier leagu markii ay shan iyo hal ku xasuuqeen kooxda lutan oo marti ugu ahayd itixaad stadium iyadoo tobabare beeb guardiola uuna siiyey ciyaartoydiisa muhiimka qaarkood shan goolo ay qaybsadeen haland manjadheere coposity oo co isaguna abaarta ka baxay duukoo markale ismuujiyey gaarfadiyoo lo wacdarihiisa toogashada goolka isaguna halkeeda ka sii wada waxaanay siiyeen xiddigahani mansity fursada ilaa axadda ugu nagaado figta sare ee brimiyer leig kadibna habaar kula fadhiisato daasad da caanaboodhe sidii wax kale ay u kufilahaayeen waxaase isbeddel ku samayn kara arsenal iyo liferbool oo haddii ay ka soo adkaadaan astomfilla iyo crystal kaalinta saddexaad usoo dhaadhicin doono mansity

ayaa waxaa lagu kala nastay goolka madiga ay iska dhalisay lutan taas oo loo arkayay er inay aab ku tahay kooxda maan sity halisna ay ugu jirto in laga daba iman karo toogashooyinkii tirabeelka a ay sameynayeen iyo isku dayadii in hal gool oo keliya sidaasi ciyaarta loogu kala nasto laakiin markii lagu soo noqday qaybta labaad ayaa afar gool israacisay city oo daran doori oo ay tiri mucaaradow anigu ku laga daba imanaya mayaheye meel baycad waana aqaanaa xilligani oo kale waxaan guto hadka dhexee reer karooji ee matiyo capasit ayaa yidhi anigu marhaba kama suulo inaan gool dhaliyo kuwa iga shakisanna waxaan leeya hadii aan u baahdo sidan oo kale ayaan shabaqa u taabtaa daqiiqadii afrye lixdanaad toban daqiiqadood kadib waxaa maansiti loo dhigay rikoode kadib markii goolkii hore halan loo qoray difaaca kooxda lutan ee iska dhaliyey halan ayaa yidhi saaxiibtinimada iyadii maalmaha hakadka ku jirtay aniga ee shabaqa mar kale waxaana dhex maraya xidhiidkii hore kasii qoto dheer xiddigga garabka weerarka reer biljamo oo muddooyinkanbafarti ku godnayd waa jaremadoko ayaa dhammaadka cayaartoy saddex daqiiqadood ka adhsan <laughs> tahay waxa u dhaliyey goolka afraad ee kooxdiisa maansity halkii wakhtigii dheeraadka ee lagu darana u gaarfadiyool goolka shanaad saxeexay oo isna yidhi haddii aan cawska joogo waan aqaanaa xilliyadan waa xilliga xiddiga iyo xiddigoba loo baahan yahay bandhigooda waan garanayaa sida loo toogto maalin maalmaha kale uga tilmaamayd sababtoo maxaa yeelay nofembar ayaa inoogu dambaysay bandhigiisa quruxda badan iminkana waa kan gool buu dhaliyey gool buu sababteeda lahaayoo rekoorda sidoo kale ka soo xaroonta baasha ee inuu cunaqabad ku noqdo luton waxay kalsooni badan siinaysaa taageerayaasha city ee shakiga badani kaga jiray walow la odhan karo waa maalinla arag maalinla waa xiddigani haddii bandhigiisa uu noqon lahaa joogto he wa leys he waa lagu mabsuudi lahaa maadaama garilish uu iminka liiska waaweyn gala ka galay oo kaydka la dhigtay si kulanka reyaal axanka iyo agaska halkaasi uga qayb qaato city ayaana hogaanka iminka ku naaloonaysa waxaanay daasad caanaboode kula fadhidaa hafarkeeda iyo weliba habaarkeeda oo ay doonayso in liferbool iyo arsenalba ae kufaan walow laba sidaad ukufisa ay adag tahay oo mida hadday kuu kufsa ay ilaahay mahadii tahay laakiin laba dhan baan kufinaya weynu eegi halan ayayna ka dhigan tahay inuu yahay xiddig waxdaraynaya mar kale gaadhay labaatan gool sidaa aawadeedna koox kastoo berimiyer liiga sidaa shabaqeeda kula saaxiiba maansiti sidoo kale koob iyo afartan guul ayay maraysaa oo ka dhigan gurigeeda taasoo la macnaa ah in ambitikii ugu dheeraaya gurigeeda ay ku jirto oo hal labaten, ya labaten ya badu, binnin, kulan uga harsaye kaas oo ay samaysay sanadkii kun iyo sagaal boqol labaatan iyo labaatan iyo kow boqol iyo afar sano kadib ayaynu arkaynaa city oo ambiinti kale oo dheer gurigeeda ku geli karta waa haddii rial ay iyadana ka badbaado oo aanay ka jabinin wuxuuna ahaa kaasi labiiyo afartan kulan oo guulood oo xidhiid a oo ay gurigeeda ku gaadhay weli bremier league ayaan dhex jibaahayna dhinaca kale torteham ayaa la kulantay ceeb iyo bahdilaad weyn waxaana afar iyo eeber ku xasuuqday naywcastlo ay marti u ahaayeen naywcastleo waayahan dabku ka dhacsanaa lambarkeeduna lama heli kara u ahaayo goobta adeegga ayuu ka maqan yahay ayaa daradoori iyo roob kaga dhigtay weerare isdaba jooga kuwaas oo ceeb loogu diiwaangeliyey torteham oo loo saadaalinayey inay tahay midda horyaalka wax ka bedeli karta maadaama saddexda beretemayaba kulamadoodu ay u harsan yihiin sidoo kalena bandhi qurux badan ay ku jirtay laakiin maalmaha qaar kooxu waxay noqon karaan lama heli karo oo maalin kastaba de maaha wax diwaanka ugu yaalan sidii ay ku bilaabatay ku dhammaysato oo maalin kastaba ayguulgaadho tanoo kale waa laysaga baahay sidan oo kale loo xanuujiyo waay cambiyonk bay doonaan inay ka qayb galaan iminkaomiiyttaham wasesaaranyihiin wisudhbcomujisooyinka socdo baldaymra نيوكاستل لد... ما دام حديقه هذا دا يدي بسولة هالشيء ده هو إيه رجادي مال مهان حق السرقة سوية ريح حق السرقة ريح إن إمكاي كاي جيب لابا قولو لابا يو تي أشان تي سولة ليا لكسان قولوا دليا ألكساندر ساق يلا بقى يكون درين أنتوني جوردن يوالي بحديقة باب يانشا أيا نيوكاستل يونايتد سيء غوشن وينو سوامو نقطين أي كارين تلحقات كلا بحان مان يونايتد هالك توتي عمال <سؤال> لو مسح فرصة ده يسوي بوحدة وقول <سؤال> فريسة لايت <سؤال> كان كارين وحنا هاد دايو صدق عن كارين تشن هاد يدو قولة شبه ده نلقى دليلي أي فرصة سيان كحدة استون فيلا ما يلا صوتها هالك أيه أنا سيد حالي هاي غير بوق سيراته اسمه دانتي يدير كيد غير لين معان وغير مانشستر يونايتد كوني كهذا الملا هبار ما هي وحوي هو هبار قبائل وهبار رت ربي لا يسوق دبته جي muddadii ay guulaysanayeen wixii habaar ku socdae berigaa waxbaa madaxa kaga dhici waayey yaa maalin allaale maalintii seerku saa u tegey ayuu hab ku yidhi waa tan toddobo kulan oo is-xiga ayaa masiibadani ku socotaa oo hal guuloo kaliya ay gaadheen iska daa hankii chambions league haddii la islaa xataashan baa sannadkan ingiriis qaadanaya allayaa arxamaya raaximiin calaa chambions league macaa man united baynu leena ku bilaatimaa haddii la keenay waa tan oo ku itimaalahaadhamarin wuubauqaaday kobo yurubaliigbaado de wy mujis tan kale sharaftay ilaashanaysay kulamada qaar laakin iminka sharaf taro iyo ceebo iyo hadu taarikh xumo iyo weliba haduu kuroyahamaay deel iyo basoo dhan ayaa isugu ururay kaalinta todobaadna wyhoyt y barbarahani weliba kaaga sii darane way tuugtaydee man united ayey u ahayd ciyaartii afraad ee xidhiidh ee horyaalka brimier leagu ay guulla'aan kayein iyadoo saddex ay barbareeyeen marna laga badiyey waxaanay fursad siiyeen kooxaha ka sarreeya ee totenham iyo astomvilla habaar qabayaal waa toodii toddobadii cayaarood ee ugu dambeeyey horyaalka brimier leag ayay sidoo kale man united hal maro keliya ay guuleysatay iyadoo saddex laga badiyey saddexna ay barbara galeen abaya macmil faa'iido ma laha daqiiqaddii lix iyo tobnaad ee ciyaarta xiddigga dominic solanka oo goolkaga naxsaday man united o ae cadaadis badan ku hayeen waxaanu goolkani ku keenay niyad jab iyo kala daadsanaan hase yeeshee fernandes ayaa niyadda u soo celiyey man united daqiiqadii koob iyo soddonaad oo u keenay goolka barbaraa waxaase shan daqiiqadood ugu jawaabtay kooxda bornamod oo hogaanka dib usoo celiyay xiddigga caloborty oo ah wiilka u dhalay haryeygii reer netderland ee batri cloborty oo eregtenhaagow yarkaad adeerka u ahayd ayaa wadnaha ku jaray maantane ayaa maalinimadan sabtidana wadnaha ku jara waa sidee kuwii dadkuugu dhowaa ayaa boqnaha ku qabanaya halkaas adigu dheg yo dhaban ku dhufan laydika horboodi lahaayeen ceebaha dhacayay ka mid yihiin bornamud ayaa u dhawaatay inay keento goolka saddexaad waxaase badbaadin la yaab sa ba. la sameeyey ya goolhayo andare oonana cor intii aan loo bixin waqtiga nasashada kaasi oo isaguna iminka dhibaato ku qaba kubadahan sida roobka ugu socda maan united ayaana waxay tahay kooxda ugu toogashada badan horyaalada oo dhan marka xataa la eego kooxda labaad bay noqonaysaa bremier leaguna warkiibadda daqiiqadiishan iyo lixdanaad ayaa man united loo dhigay rikoodhe uu gool u bedelay fernandes oo ciyaartii horena ahaa badbaadiyaha dhibicda u soo celiyey kooxdiisa wakhtigii dheeraadka a cayaarta lagu daray bornamod ayaa loo dhigay rikoodhe balsafar oo laga soo hubiyey ayaa sheegtay in qaladka uu ka dhacay debadda sidaa daraaddeedna ay ku badbaadday kooxda man united in saddexda dhibcoodba layskaga daro natiijadan ayaa ka dhigan in man united u dhacday kaalinta toddobaad ee horyaalka brimierleg o halkaa makhaayadeedu ay ka furanta xataa lixaad iyo shanaad gobal baasi u dhacay oo ay haysato konton dhibcood waxaana farqiga goolasha ku dhaaftay naewcastle halkaas donfille iyo totiham oo shanaad iyo afraad ay min toban dhibcood ka sarreeyaan xataa haddii totiham harageeda lagu tukaday maalintan oo kale buqnaha iyo xiniyaha la ysqabtaaye waa maxay sidan reer unitedo reer buuq siraate duraadurdurduaa waxaasaan wahaan jirna u badka adagtiedy ما فرعت لما لمامي صيد هذا رجع عليه وهو ريال صدق إحنا بعود وين هدي تاد بلا وين فنان تعرض لقى بقى وما هيسدني سدني عيال كي بقى سوكا ديرين يو لك بريسك يا شادادين ثان على غيره وارشادادين تشيوخ بالي ديردي شيدان كشدة أي الله سوك حي يا ولد ألكسندر إسحاق فهمت علي شيء كل كلام يا أخي عبد عندك وريدي فان سنة intaan kaga tagno kuni faa'iide malahe intaanan weli birim yar liiga aanan ku noqon oo isagana war xun laga soo sheegayo yaa kooxo qaar oo hooban doona aanbel isduul taago horyaalka waddanka isbaanishka towjameene oo gantaal u dhaliyay hogaanka ugu sii dheereeyey real madrid saddex dhibcoodna gelin horeba ugu shubay kooxda real madrid ayaa siddeed dhibcood waxaay ku qabatay hogaanka horyaalka sbain ee laalliga kadib gool cedhidi oo ay ka soo gaadheen kooxda real maloorka oo ay marti u ahaayeen goolka madigaa u dhaliyay xiddigga tumajomeene oo gantaal ka toogtay siddeed iyo labaatan mitir meel u jirta goolka ayaa waxaa kooxdiisa real madrid u ku siiyey guuldahabiya oo ay ku sii dhowaanayaan koobka horyaalka oo ay toddobo kulan ku haadhsan yihiin ciyaartan o tobabare anceloti una siiyey ciyaartoydiisa muhiimka qaarkood maadaama ay arbacada la cayaarayaan maansita lugta labaad ee wareegga sideeda ayaa waxaa inta badan maamulaysay real madrid ibrahim dias iyo balberde ayaa lumiyey fursado qeybtii hore sidoo kale lucal madridg ayaa uu nasiibku diiday isagoo dhowr darbadood ka laaday xerada ganaaxa gudaheeda iyo afkeedaba lix iyo toban jeer oo sagaal ka mid a ay kubadda goolka ku aadiyeen ayay real madrid toogatay goolka kooxda real mayorka halka iyagana lix jeer goolkooda lagu soo laaday kubadda laba ka mid ahna uu badbaadiyey goolhayo lunin bilinham ayaase daqiiqadii saddex iyo soddonaad garaacay birta isagoo kubad bannaanka a uu ka toogtay birta dib ay u soo celisay islamarkaana ay iska saareen difaacyaanadu xitaa mar kale waxa u dhowaaday xiddigan reeringland ee bilinham inuu dhaliyo kubad kale oo iyadana xerada ganaaxa gudaheeda iyo bannaankaba uu kaga toogtay goolka oo uu nasiibku diiday habeenkii xaley ahaa riela sideed dhibcood de ayay hogaanka ku haysaa halka barcelona iyaduna na si. ay tidhi haddii riel ayaadna aad hal yoeber ku badisanna waa kuwa badina qaanaa waxaanay u wakiishaen guushaasi xidiga joy falligis oa bya macmiil isagu ka a shabaqa kooxda kadis waana kooxda goolasha ugu badan ka dhaliyay xiddigaas oo goolkani wuxuu ku noqonayaa lix uu ka dhaliyay barsa xilli kalaasico ay dhowdahay waxay tihi ma ogolaanay ina riyalgelin hore horyaalka loo sii hibeeyo iminkana waxaan ku dul istaagi doonaa warbixintan kulamada u hadhay kooxaha primier league ee ku tartamaya hogaanka iyo ku guulaysiga sidii dhacday labiyo toban bilood ka hor kooxda tobabaree maichael arteeta ayaa isdhiibi doonta oo lamid doonta hogaanka horyaalka waxaana xilli ciyaareedkii labaad oo xidhiid ee wakhti dambe ay ka quusan doonaan horyaalka iyadoo hadda xaaladoodu sii adkaanayso oo ay sabab u tahay chambions leaguo gannars waxay marti u noqon doontaa kooxa waaweyn sida man united iyo toti amaalka chelsea oo xifaaltan adag ka dhexeeya ay ku qaabili doonaan imaratis ahadda ayay imtixaan adag mari doonaan waxaanay wajahayaan astomvillo u dagaalamaysa inay dib u soo ceshato booska kaalinta afraadka oo arinta aanay safarka ugu tegin kooxda wolbis difaacii hore man united ee riyo fedrinan o ka hadlayay kulamada toddobadaa ee ka adhsan horyaalka premier leagu ayaa waxa kale uu sheegay in liverbool ay qas geli doonto kadibna tiijooyinkii man united eyo atlanta oo midna sixun atlanta ugu xasuuqday ampid midna ay barbaro la soo galeen man united waxa uu riyo ku dooday inay liverbol dhibaato kala kulmi doonto eferton dhinaca kale rio ferdinand ayaa ku dooday in horyaalku uu gacanta u geli doono maansita oo xilli ciyaareedka afraad o xidhiid a hantiyi doonto horyaalka islamarkaana ay saameyn doonto taariikh cusub aan hore uga dhicin remier leagu waxauu ferdinan saadaahiinasenl y ilix iyo sideetan dhibcood ku dhammaysan doonaan xilli ciyaareedka halka mon city ay sagaal iyo sideetan dhibcood yeelan doonto maalinta ugu dambaysa kulammada u hadhayna waxa uu ku saadaaliyey ferdinand sida tan arsenaal labiyo eber bay astomville kaga badinay wolfis labiiyo hal bay kaga badinay chelsea labiyo eber balse totam ayay khasaare kala soo laaban oo labi iyo hal kaga badinaysaa bornamond saddex bay u dhiibayaan man united yo arsenala man united ayaa libinta heli doontay buu yid saddex iyo laba ku garaacay halka efertonn ay hal iyo eber kaga badin doonaan mayla socotaa dhibcahooduna waxay noqonayaan wakhtiga lix iyo siddeetan dhibcood waa kooxda arsenaale liverboll iyagana lixiyo sdteetan dhibacood buu siiyey kulamada u hadhayna waxa uu ku qiimeeyay sidatan liverbol saddex iyo eberbay crystal kaga badinay fullham way ku barbardhacay hal hal everton sidoo kale way ku akufaysaa hal hal westeham labiiyo hal bay kaga badinayaan tortiham labiiyo eber bay kaga badinayan balse astomvilla ayay iyadana afka ciidda ku guran doonaan oo hal iyo hal ku kala bixi doonaan inta wolvis ayadana saddex iyo ebar kaga badin doonaan city baa hadhay oo uu sheegay inay sagaal iyo sidteetan dhibacood yeelan doonto luton waa tandeyada ay ciyaareen oo shan u dhiibeen isagoo afar buu ku saadaaliyay aber braiton wuxuu sheegay inay saddex iyo hal kaga badinayaan nortiham laba iyo hal buu yidhi wolfis saddex iyo hal buu yidhi fulham saddex iyo hal buu yidhi bay ku badina mansiti totiham way isku cakufayaan laba laba halka westihamna ay libintu raaci doonto kooxda maansitoo labayo abar ay ku badin doonto waynu eegi walle ugaal daba cad yahay oo ilaahay garanayo sida waxu dhacayaan xubintu waa kaliskaiyo kalahaadintii anugu waxana maxamed tirike intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno inta ka horeysa sida ayaa maana alaa saaxiibayaamlinaunaaaweta akiiilku waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimodhimis aad u ballaadhan sanad guurad ii afaraad awgeed adeegyada qiima dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mida birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya boqol doolar oo aan wax dambe lagu weydiinaynin haddaba qiimo dhimis waxaay soconaysaa muddo kooban dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin sidoo kale smart dental clinic waxaad ka helaysaa adeegye kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh hamogaanien smart dental clinic oo ku taalla gudaha magaalada hargeysa gaar ahaana agagaarka hotel cali jirde amaba markaad u dhaqaaqda waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska intaaanad gaadhin waxay ka soo horjeeddaa xarunta formula ten hamogaanin smart dental, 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 dental cliinia <laughs>